warka soo baxay xafiiska guud ee ururka iskaashiga islaamka ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ka taageerayaan la dagaalanka waxa ay ku tilmaameen argagixisada waxa ay balan qaadeen in dadka iyo dawladda Soomaaliya ay garab taagnaan doonaan kana caawin doonaan sidii dawladda dhexe ay guulka ka gaari lahayd dagaalka sanadaha qaatay ay kula jiraan islaamiyiinta ka dagaalanta Soomaaliya ee al-shabaab xogeyaha guud ee ururka iskaashiga islaamka Dr. Yusuf bin Ahmed Al-Othman ayaa sheegay in la joogo xilligii dawladaha Islaamka ay ku midoobi lahaayeen la dagaalanka ururada uu magaca Islaamka ee ku lugta leh dagaalka dhiiga badan ku daatay isagoo tusaale u soo qaatay shabaabka Soomaaliya ka dagaalama waxa uu sheegay in ururka iskaashiga Islaamka ay u soo jeesan dooraan taageerada dawladda Soomaaliya uu sheegay in caqabad weyn ay ku hayaan shabaab oo sida uu sheegay dawladnimada Soomaaliya ay ka kibciladahay balanqaadkan oo ururka iskaashiga Islaamka u sameeyay Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa maalin uu kadib markii shabaab ay magaalada Muqdisho ka geysteen weerar loo adeegsaday qaraxyo isxiga oo ay ku nafwaayeen in ka badan 500 ruux iyadoo tiro intaas ka badan ay dhaawacyo ka soo gaareen geesta kale qaramada midoobay ayaa cambaareysay weeraray shalay ka dhacay magaalada Muqdisho jumciyada qurmaha ka dhaxeysa afyaan u hadlay ayaa sheegay in ay aad uga xun yihiin weerarkii shalay galab ee qaraxyada iska xigay loo adeegsaday ee ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ninkan oo magaciisa lagu sheegay Farxaan Xaq ayaa sheegay in xogeyaha guud ee qaramada midoobay ka tacsiyeeyay dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay iyo kuwii ku waxyeeloobay weerarkaasi waxa uuna sheegay in qaramada midoobay ee dawladda Soomaaliya kala shaqeyn doonto la dagaalanka waxa uu ku tilmaamay kooxda argagixisada ee al-shabaab waxa sidoo kale weerarada si cambaareeyay dawladda Turkiga oo noqotay dawladdu ugu horeysay ee cambaareysa iyo sidoo kale dawladaha Soomaaliya saaxiibka dhowla ah bile mire maxamed saab tv magaalada Muqdisho